بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنتوا وناكسنا وعن ملك استأذون كجوكتان ولا لها شرفت له إلهي سبحانه وتعالى دم بجني دم بقولتكنا دافو الحمد لله ولا لا يلوحن كوجود الجرنا معلمي بركيسنا بشي بركيسنا ده محرم برنامج كانوا حرير اللي هي برنامج كي جهراء أنا قصوا هاللي فضل جاسون كان مالنتا تبناد بشي محرم أما لو يقان يوم عاشوراء waxaase ka dhalatay su-aashaasi waxay tahay oo muhiim ah una baahan in dad badan lagu baraarujiyo waxa weeye walaalo badan ayaa waxay aaminsan yihiin hadday soomaan maalinkaasi oo maalinka tobnaad ah oo fooda nagu soo haysa bishan muxaram in wixii soon ahaa oo qalla ahaa oo lagu lahaa laga cafinayo ay maalinkaas oo ka filan tahay arrintaasi sax ma ahan waxaan rabaa walaalaha in la gaarsiiyo laguna baraarujiyo waxaase muhiim ah markii aan kasoo hadlaynay qofka soon qalla lagu leeyahay maxaa la gudboon waxaanu niri qofka soon qalla lagu leeyahay waxa la gudboon ama u fiican inuu ku aadisto maalmahan barakaysan ee khayrka leh si soonkii qallaha ahaana qayb ka mid ah uu usoo guto ajirkii maalmahana uu helo tusaale qofka waxaa lagu leeyahay 4 maalin ayaa lagu leeyahay oo soonkii hore ee ramadaan ayaa kasoo tagay isagoo cudurdaar lahaa qofkaasi marka wuxuu ku aadistay tusaale maalinka sagaalaad iyo maalinka tobnaad wuxuu soomay 2 maalmood oo labada maalmoodna nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri waxaan soomayaa haddii aan noolaado sagaalaad iyo tobnaad ayuu ku aadistay tusaale kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay sooma maalin ka horeysa ama maalin ka dambaysa maalinta tobnaad iyo 11aad haddaa soontidna waa arrin bannaan oo mataqaanaa ku habboon marka ku furan qofka marka 4 maalin lagu lahaa 4 maalin qofka lagu lahaa oo sooma sagaalaad iyo tobnaad macnaheedu waxa weeye oo niyeystay inuu soo qalaynayo 2 maalin oo kamid ah soonkii lagu lahaa waxaa ku haray 2 maalmood ayaa ku haray marka marnaba ha u fahmin maalinka tobnaad haddaad soontid in laga cafinayo wixii soon ahaa ee lagu lahaa laakiin taa cagsigeeda waxaa laga cafinayaa oo aad helaysaa dambi dhaaf iyo naxariis ka ahaatay xagga Allah subhanahu wa ta'ala maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tuulaha inni ahtasibu ala Allah an yukaffira sana allati qablah ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ku dhaafo dambiyadii sanadkii ka horreeyay ee la soo galay maalinta tobnaad qofkii sooma macnaheeda ma ahan inay ka gudayso ogana filan tahay lagana cafinayo wixii soon ahaa oo qalla ahaa oo lagu lahaa ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan weydiisanaynaa dambi dhaaf iyo naxariis ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan weydiisanaynaa nabad iyo caafimaad inuu nagu gaarsiiyo waxaan halkan uga ducaynaynaa insha allahu tacaala walaalaha cudurdaarka leh kuwa xanuunsan kuwii dhintay inuu ilaahay subxaanahu wa ta'ala intii dhimatay u naxariisto inta xanuunsan inuu ilaahay subxaanahu wa ta'ala caafiyo inta dhibaato haysato inuu ilaahay subxaanahu wa ta'ala dhibaatada ka qaado ilaahay subxaanahu wa ta'ala intii muraad leh muraadkooda oo macsi lahayn ilaahay subxaanahu wa ta'ala u sahlo walaalkii naasir cadceed oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu